رئيس الوزراء محمد حسين روبل او حكومتي وصولي سيمانتا ايميل مريين حلبا نظر بارلمان كصوماليا ايا اوغمهد علي مدني ياشا سيدا اي اوسيين عودك كالسوني دا قلها وزير دا ايو كلادر دار ميدر در قلين تهولها عصوب هوريالا كوند دا لان حقيجين تهولها شعب كصوماليا دا يكسو قيان قدونك قلها شعب ك حلبا نظر شرفت له مدني علي مرغوين وحان اذن كغمهد علينا يا كالسوني دي بوحدة اي اد سيسان golaha wasiirada cusub iyo barnaamijka xukuumadda waxaan rabaa halkaan inaan ku xuso kalsoonida ay siiseen kalfadhigii kan ka horeeyay ee ra'iisul wasaarnimada inaad ii siiseen si buuxda aad ayaan ugu farxay oo qofna uga harin maantana sidoo kale ayaan idin kaga mahadcelinayaa sida buuxda aad u taageerteen inkastoo uu dalku galay xilli doorasho haddana golaha wasiirada cusub waxaa horyaala dardargelinta howlaha wasaaradaha iyo kamarindhalinta barnaamijka xukuumadda waxaan aan eebba uga baryayaa subxaana wa tacaala in uu fudeeyo gudashada howlahooda mudanyaal iyo marwooyin waxaan hortiina kula dardaarmayaa golaha wasiirada inay ka dhabeeyaan xaqiijiyaan ahanka ummadda soomaaliyeed u qabaan dowladda ku shaqaysa sarreynta sharciga kana turjumaan rabitaanka shacabka soomaaliyeed meel kasta uu joogo ugu dambeyn waxaan fursadan uga faa'iidaysanayaa codsi ku socda qaybaha kala duwan ee bulshada soomaaliyeed in ay taageeraan lana shaqeeyaan hay-adaha dowladda guud ahaan gaar ahaan kuwa amniga ugu dambeyn Roble ayaa waxa uu mar kale baaq u diray dowlad goboleedyada oo uu ugu baaqay in ay soo dhameystiraan guddiga doorashooyinka ee ku matalaya dowladda federaalka ah ee soomaaliya sidoo kale waxaan ka codsanayaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in ay si degdeg ah u soo dhammaystiraan soo gudbintii xubnaha u matalaya guddiyada doorashooyinka ilaaliyaana qoomdada haweenka meel kastoo soomaaliya joogto waa iga soo wacayeen dumarka soomaaliyeed iyagoo codsanaya in la ilaaliyo qoondooyinka haweenka soomaaliyeed waad mahadsantihiin cumar guux raadiyaha iyo tv ga city muqdisho